السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الميل والبؤد جوكتان بقضى بضى أدوار أركنكم مغلي دونتان وحاكم إذا تقال لك خدارا يا وحايك دعيان قلبيت كدالك إيتوبيا سيدوك لدولو دي فضرالك يا وحايشك تقين قبيها باعكتا مريسي إذا مدي تيبيا لفا كسوكنا مغالا دباد sidoo kale TPLF ayaa waxaa lagu eedeeyay inay xasuuq ba'an ka geysatay gobolka Axmaarada. TPLF ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ayna iyadu ka dambeyn xasuuqaas ay dawladda federaalku mas'uul ka tahay. Sidoo kale dawladaha Sudan iyo Ethiopia ayaa dhanbaalaha jabaadaha wada sumariyay, iyadoo sidoo kale dawladda Ethiopia ay ku eedeysay Sudan inay soo tababaraysay ciidamada TPLF. dagaalada xoogan ayaa waxa ay ka socdaan galbeedka gobolka City, iyadoo canfartu habeenimada xalayda ay soo bandhigtay taangi ay ku sheegtay inay Soomaalida ku weerari doonto. qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xaaladda siyaasadeed ee sii xumaanaysa dalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale la dhaariyay wasiirkii uu xalay mur-ra'iisul wasaaruhu magacaabay. qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad wararkeenna ku maqli doontaa. dagaalada xoogan ayaa waxa ay ka dhacayaan galbeedka dalka Itoobiya. dagaaladan ayaa waxa ay u dhexeeyeen kooxda TPLF iyo huwanta ay dawladda federaalka hoggaaminayso. deegaanada saaka lagu dagaalamay ayaa waxaa la sheegay inay gabi ahaanba laga gacan sarreeyay kooxda TPLF. ciidamadii TPLF dhulka ku sugnaana ay iskaga kala carareen. ciidamada dawladda ayaa waxaa la sheegayaa inay isku ballaadhiyeen dhul badan oo ka tirsan galbeedka magaalada Gondar. magaalada Gondar oo noqotay meesha ay taageersanayso kooxda TPLF ay ujeedadooduna tahay inay magaaladaasi qabsadaan, maadaama magaaladaasi tahay magaalo istiraatiijiya. kooxda TPLF ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ku hanjabaysay inay qabsanayso magaalada Gondar. sidoo kale TPLF ayaa maalmihii u dambeysay waxay qabsatay magaalooyin badan oo u dhow magaalada Gondar. magaalada Gondar oo dowladda federaalka difaac weyn ka xidhatay oo sidoo kale la sheegayo inay ciidamo kumanaan ka badan lagu soo daabulayo ayaa TPLF waxa u tahay istaraatiijiyad fiican ay kaga sii socon karaan dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka. kooxda TPLF oo dagaalo waaweyn ka wada galbeedka iyo bariga Itoobiya ayaa waxaa la soo sheegayaa maalmihii ugu dambeeyey in aad loo hakiyay dagaaladii ay wadeen. TPLF oo ku noqotay dowladda Abiy Axmed caqabada koowaad ee uu ka shaqayn lahaa ayaa waxaa la soo sheegay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu raadsanayo taageero ballaaran oo dhinaca dhaqaale iyo dhinaca militariba. ra'iisul wasaaraha oo maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa la sheegayaa inuu taageero badan ka raadinayo bartamaha Afrika, isagoo ra'iisul wasaaruhu uu caqabad weyn kala kulmayo dalka reer galbeedka sida Maraykanka iyo Ingiriiska. ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa wuxuu dhaar ku maray inuu TPLF gebi ahaanba baabi'in doono hadda dagaalada ay wadaanna ay tahay in loo seeta dheeraynayo oo inayn TPLF awood ay ku gaadhaan dalka Itoobiya. ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay gebi ahaanba inuu cagta marin doono kooxda TPLF, lana la arki doono madaxdooda oo sharciga la horkeenay. kooxda TPLF ayaa waxay ku eedeenayaan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu qoomiyadda Tigreega si gaar ah u beegsanayo, go'aankiisuna inuu yahay inuu TPLF na baabi'iyo Tigreyna aan magacooda dambe la maqal. TPLF ayaa waxa ay sheegtay inay u dagaalamayso inay badbaadiso shacabka Tigreyga, hase yeeshee ayna ahayn inay qabsanayso dalweynaha Itoobiya ama qoomiyad ka mid ah qoomiyadaha Itoobiya. TPLF oo dalka Itoobiya soo maamulaysay ugu yaraan 27 sano ayaa waxaa lagu eedeeyaa inay leedahay xasuuq ba'an ay ka geysatay dalka Itoobiya, kagana tagtay boogii ay ka tagtay inay weli ka muuqdaan dalweynaha Itoobiya. sidoo kale shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaaban lagu soo hadal qaadi karin TPLF. shacabka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay TPLF si xun ula dhaqanta ay bahna dishay siyaasiya dhinac kastaba. shacabka deegaanka oo TPLF si xun u bahdishay, si xunna u baabisay, xabsiyo waaweyna u samaysatay ayaa markay TPLF maqlaan ay dareemayaan waqtigii hore waxay ku jireen. sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa difaac badan ka xidhay gobollada lagu dagaalamayo sida galbeedka City iyo magaalada Garba Ciise. deegaanka canfarta ayaa habeenimadii xalayd wuxuu soo bandhigay hub aad u fara badan oo uu ku sheegay inuu kula dagaalami doono dowlad deegaanka Soomaalida. sidoo kale maamulka canfarta ee beejeedka taageera ayaa waxaa lagu qoray inayn Soomaalidu Itoobiyaan ahayn, sidoo kale Soomaalidu ay tahay cadowga koowaad ee Itoobiya. sidoo kale raggii gaadhiyaha wata ee dagaalka isu diyaarinaya fiidiyo ugu laga soo qaaday ayaa waxay ku hadaaqayeen inay Soomaalidu tahay argagixiso, ayna yihiin in loo baahan yahay in laga xoreeyo dalweynaha Itoobiya. dagaaladan xooggan ee u dhexeeya Soomaalida iyo canfarta ayaa in badan soo noqday, welina wax xalal lagama gaadhin.
usbuucyadii la soo dhaafay dawladda federaalku waday dhaadhaadin ballaaran oo ay ugu talagashay in dagaalkan iyo dhiggan qubanaya la joojiyo. Hase yeeshee deegaanka afarta ayaan diyaar u ah inay heshiis la galo. Deegaanka afarta waxay ku dala jiraan inay magaalooyin badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ay gacanta ku dhigaan gebi ahaana gobolka City uu hoos taga maamulkooda. Sidoo kale dagaalada ugu badan waxay ka socdaan waddada weyn ee isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya. Waddadana wadda muhiim u ah shacabka Itoobiya, ayaa waxaa la soo sheegay inay maamulka afarta isku wadaan gebi ahaanba inay gacantooda gasho. Dalweynaha Itoobiya oo dagaalo xoogani ka socdaan qoomiyadna sulaynaya, iyadoo dowladda iyo huwantooduna TPLF dagaal kula jiraan, ayaan la galanayn in meesha ugu wajahan yahay. Maadaama dagaaladani dagaalo waqti dheer qaatay, haddana la sheegay inuu xaalku maalinba maalinka ka dambaysa sii xumaanayo. Dowladaha Suudaan iyo Itoobiya ayaa hawada waxay isu mariyeen dhambaal hanjabaada. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa dalka Suudaan waxay ku eedeysay in ay soo tababarayaan ciidamo badan oo TPLF. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay sheegtay qaxootigii badnaa ee ka baxay dalka gobolka Tigreega una qaxay dalka Suudaan inay Suudaan soo tababarayso iyagoo ciidamo TPLF ana gudaha Itoobiya ku soo daabulayso. Dalka Itoobiya ayaa caqabado weyn kala kulmaya dalka Suudaan, iyadoo Suudaan iyo Itoobiya ku eedeynayso inay dhul ay Suudaan leedahay Itoobiya haysato. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegaysaa inay Suudaan ka faa'iidaysanayso khilaafka iyo dagaalada xoogan ee ka socda bartamaha Itoobiya, ay Janisna ku gaadaysa dagaaladan socda. Dalweynaha Itoobiya ayaa Suudaan u arka inuu yahay caqabada kubadda TPLF taageeraysa. Sidoo kale dowladda Suudaan ayaa Itoobiya waxay ku eedeysay inay hub ku soo daabulayso gudaha Suudaan. Maalmihii la soo dhaafay ee dowladda Suudaan waxay sheegtay inay qabatay diyaarad hub waday oo dalka Suudaan gudaheeda soo gashay, hubkaas oo laga keenay dalweynaha Itoobiya. Labadan dowladood ayaa in badan caqabada soo dhex taagnay, ayaa waxaa la sheegay hadda xaaladoodu inay meeshii ugu xumayd marayso. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa maalinba maalinka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo habeenimadii xalayd ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xuseen Rooble Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay wasiirka amniga, wasiirka hore ee amnigana uu xilka ka qaaday, isla maantana wasiirka cusba la dhaariyay. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku tilmaamay magacaabidda wasiirka iyo ka qaadista wasiirkii hore inay sharci darro tahay, waxaan dhaqan galaynina ay tahay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inuu sharci dejiyaha qaranka ugu sarreeya keenina kara, waxaana cayrin kara inuu isaga yahay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliyana uu sharci darro ku dhaqmayo. Sidoo kale madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga mamnuucay qoraalada ka soo baxay in TV-ga iyo bejka dowladda lagu baahiyo, iyadoo maalinimadii shalay eedeed markii taliska NISA uu la wareegay ninkii uu soo magacaabay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kii uu ra-iisul wasaaruhu magacaabayna uuna weli xarunta tegin. Dagaaladan cirka isku sii sareeraya ayaan la garanayn meel ay ku soo dhammaan doonaan. Siyaasadda Soomaaliya ayaa ka sii daraysa maalinba maalinka ka dambeeya. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu soo arkaa inuu yahay cidda isagu hadda dalka hogaaminaysa una xaq leh inay cidna magacowdo ciday doontana cayrhiso. Hadalka ra-iisul wasaare ayaa xalay waxa uu ku eegnaa iyadoo loo baahan yahay in amniga iyo la sii sugo doorashooyinka dalka Soomaaliya ayaa loo baahday in isbeddel lagu sameeyo wasaaradda amniga. Sidaa awgeedna wasaaradda amniga ayaan isbeddel ku sameynay sharcigana, waan hirgelin doonaa ammaankii doorashooyinkana waan sugaynaa. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, assalaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.